kusoo dhawow shabakada sirta media hadii ay tahay marka kugu horeysay subscribe saar gambaleelkana furo mahadsanid waa galabnimo jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 12ka bisha juun sanada 2020 kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada sirta media safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa weerar culus ku qaaday dawladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyay inay xasilooni darro ka abuurtay dalka Soomaaliya. Stephen Schwartz oo ka jawaabay qoraalkii safaaradda Mareykanka ee madaxweyne farmaajo ugu codsatay in uu la hadlo madaxda dawlad goboleedyada ayaa barta bulshada ee LinkedIn ku qoray in guuldarada kaliya ee dawladda federaalka ay tahay sida ay ula dhaqanto maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay intii ay dalka ku maamuli lahayd si wada shaqeyn ah ay taa beddelkeeda dawladda wax yeelaysay oo dhinac kasta isaga indhatirtay maamul goboleedyada. Hanaanka aragtida gaaban ee fashilka wuxuu xasilooni darro ku keenay inta badan dalka wuxuu ka sii daray xiisadaha caalamiga isagoo wiiqa dadaalkii lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri Stephen Schwartz. Schwartz ayaa ka digay in haddii dawladda aysan la shaqeynin dawlad goboleedyada ay weyn karto taageerada beesha caalamka. Dawladda federaalka waxay u baahan tahay in ay la shaqeyso dawladaha xubnaha ka ah federaalka iyadoo ugu faa'iideynaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddii kale waxaa halis ay ugu jirtaa in lagala laabto taageerada beesha caalamka iyo qurba joogta, ayuu sii raaciyey. Hadalka Stephen Schwartz ayaa ku darsamaya cadaadiska weyn ee toddobaadkan kore dawladda federaalka iyadoo dawladda Mareykanka ay si shacsan dawladda ula hadashay kadib markii sida la sheegay in lagala qoostay in si hoose wax looga dhaadhiciyo. Dawladda Mareykanka ayaa war saxaafadeed cusub oo ay ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay dawladda federaalka ugu baaqday in ay si degdeg ah u abaabusho kulan ay la yeelanayso madaxda dawlad goboleedyada dalka. Dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa saldhig u ah mabaadi'da wada hadalka iyo wada shaqeynta dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah. Qodobka 11-aad ayaana dhigaya madaxweynayaasha in ay ugu yaraan hal mar kulmaan sanadkiiba, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Stephen Schwartz ayaa juun 2016 noqday safiirkii ugu horeeyay ee Mareykanka ee Soomaaliya loo diro muddo ka badan 25 sano, wuxuuna xilkaasi iska casilay bishii September 2017. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa daaha ka rogtay xarun go'doomin iyo daryeel ah oo loogu talagalay dadku ku dhaca cudurka corona, taas oo ah astaan muujinaysa in kooxda ay si dhaba u qaadanayso cudurka. Al-Shabaab ayaa jimcaha maanta ah ku dhawaaqday xarunta oo ay ku jirto qayb la soo wici kara 24 saac, waxaana laga aasaasay magaalada Jilib ee kooxdan ay haysato. Waxaan ku boorinaynaa dadka isku arka astaamaha cudurka in ay yimaadaan xarunta caafimaad kana fogaadaan inay cudurka qaadsiyaan muslimiinta kale, waxaa sidaasi yiri Sheekh Maxamed Baali oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab isla markaana xubin ka ah guddiga cudurka corona ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo hadalkiisa laga sii daayay idaacadda Al-Shabaab ee Andalus. Xaruntan ayaa waxaa wacay wariye, waxaana ka jawaabay nin sheegay in dadka oo dhan ay u furan tahay. Wuxuu diiday inuu shaaciyo haddii ilaa iyo hadda xarunta ay joogaan dad qaba cudurka corona. Xaruntan ayaa laga sameeyay dhisme ay horey u adeegsan jirtay hay-adda caruurta u qaabilsan qaramada midoobay ee UNICEF. Muddo bilaa ah, saraakiisha caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa ka digayay in goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay halis weyn ugu jiraan in cudurku ku faafo. Ilaa iyo hadda Soomaaliya lagama shaacin wax kiisas ah oo laga diiwaangeliyay deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo aysan gaari karin shaqaalaha caafimaadka dawladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyay in ka badan 2500 oo kiis oo cudurka corona virus ah. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku xigeenkiisa Cali Guudlaabe ayaa muujiyay sida ay u xun yihiin fulin la'aanta dhanka dawladda ah ee heshiisadii ay la galeen maamulka Hirshabeelle. Sida ay sheegeen ila wareejo ku dhow madaxda Hirshabeelle ayaa sheegay in heshiisyo ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyin, madaxtooyada, xafiisyo dawladeed iyo heshiisyo kale aysan dhammaantood midna ka dhaqangelin. Sidoo kale, hoggaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in waxyaabo kale oo fududeyn ahaa oo ay ku heshiiyeen madaxda dawladda aysan ilaa iyo hadda waxba ka qabanin dawladda Soomaaliya, iyagoona shaki ka muujiyay sida ay ula sii shaqeyn karaan madaxda dawladda Soomaaliya. Hirshabeelle ayaa galaysa marxalad doorasho, waxayna hogaamiyaasha maamulkaasi qaarkood hami ka qabaan in ay ku soo laabtaan jagada iyagoo damacsanaa in ay waxqabad ka dhigtaan mashruucaasi loo ballan qaaday. Madaxda Hirshabeelle ayaa shalay taageertay dadaalada lagu raadinayo wadahadalada loo qabtay dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qorshahaas oo ay wadaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Go'aanka Hirshabeelle ka soo baxay ayaa lagu macneeyay fariin loo diray madaxda dawladda, looguna sheegaya in Hirshabeelle aysan ku faraxsaneyn xiriirka labada dhinac. Markasta oo la gaaray xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa kala fogaaday siyaasiyiinta Soomaaliya iyagoo ku kala taga aragti ku saabsan marxaladda kala guurka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa, dib u dhigaysa iyagoo rugaal celisa. ila wareejo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay shabakada Sirta Media in ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre markii uu shalay xafiiskiisa tagay loona ballansanaa shirka golaha wasiirada ee Khamiislaha ah in uu ka soo baxo go'aano xasaasi ah ayaa is-hortaag waxaa ku sameeyay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha Niise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xafiiska madaxweynaha ayaa ka soo baxay amar lagu hakinayo soo gelidda xarunta madaxtooyada dhammaan xubnaha golaha wasiirada inta aan ka ahayn wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda,
iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya xafiiska agaasimaha guud ee NISA ayaa amar ku bixiyay in la jiro qadka internetka xafiiska ra'iisul wasaaraha maadaama suurtagal ay tahay in kulanka golaha wasiirada uu ku qabso maqaabka onlineka NISA waxay maamushaa qadka internetka madaxtooyada xarunta dhexe ee NISA wasaaradaha qaar maadaama kabelka ay ka isticmaalaan qadka internetka laga soo xiriiriyey xarunta dhexe ee NISA ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleyl Qadar ayaa u yimid ra'iisul wasaare Khayre una sheegay kulanka golaha wasiirada inuu baaqday xasan cali khayre oo wejigiisa xanaaq ka muuqda ayaa yiri ma adigaa baajin kara kulanka golaha wasiirada mahdi ayaa yiri maya ee madaxweynaha ayaa baajiyey haddana asaga ayaa ku sugay ee imow ayuu ku yiri ra'iisul wasaare khayre isagoo lugeynaya ayuu galay xafiiska madaxweynaha wadahadal iyo dood dheer kadib madaxweyne farmaajo wuxuu ugu hanjabay khayre haddii uu joojin waayo arrimaha faraha uu kula jiro inuu xiriirin doono weliba si deg deg ah lana tusi mooshin laga saxiixay qaar ka mid a golaha shacabka islamarkaana uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kaasoo weli la shaacinin balse loo caddeeyay haddii uu ka laaban waayo dhiiranaantan in isbuucan xilka laga tuuri doono sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa amray ra'iisul wasaare khayre in isbuucan gudihiis uu qabtay shirka golaha wasiirada iyadoo laga soo saarayo go'aano muhiim aan u ahayn waqtigan xasaasiga ah xildhibaan cabdishakuur cali mire iyo cabdulaahi kulane jiis maryaxaan oo qaraabo dhowlaha madaxweyne farmaajo ayaa la wadaagay siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii farmaajo loogu darin laba sano oo muddo kordhina in ay burburin doonaan dowladnimada soomaaliya dalkan u horseedi doonaan dagaalo sokeeye islamarkaana ay khasaaraha ugu badan soo gaari doonta dadyooga habiye ee degan magaalada muqdisho ra'iisul wasaare khayre ayaa soo food saartay xaalad jahwareer ah wuxuuna kala garan laayahay in xilkiisu ilaashadana camleeyanimana uu ku dhammaystay xilka markastana loogu yeeray ra'iisul wasaarahayga khayre iyo in uu go'aan adag qaato sumcaddiisa iyo midnimada shacabka soomaaliyeedna u heliyo oo uu ku abaabulay shir u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada kaasoo loogu arrinsanaya arrimaha doorashooyinka si mowqif midaysan loogu qaato islamarkaana doorashada waqtigeeda ku dhacdo dhanka kale macluumaad dheeraad ah oo ay shabakada sirta media ka heshay kulankii dhexmaray taliyaha sirdoonka soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir iyo wakiilka qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya master james swan ee la wareejin lagu kalsoonya ayaa u sheegay shabakada sirta media in ujeedka kulanku uu ahaa in fahad yaasiin uu u caddeeyay diblomaasiga in uusan diidaneyn wadahadalo ay yeeshaan dowladda iyo maamulada xogta ayaa intaasi ku daraysa in fahad yaasiin ay soo food saartay baqdin ah in lagu daray liiska madow ee black listiga oo ah inuu kasoo horjeedo wada xaajuujada ay hogaamiyeyaasha siyaasadda ka yeeshaan arrimaha doorashada si kastaba tallaabadan ayaa u muuqanaysa in fahad yaasiin uu isaga fogeynaya cagajiidka ee hoggaanka dowladda dhexe ka muujinayaan miiska wadahadalka oo ay la fariistaan madaxda dowlad goboleedyada waddanka fahad yaasiin ayaa xiriir dhowle leh dowladaha qatar iyo turkiga oo saameyn ku leh go'aanada siyaasadeed ee madaxda haatan fadhiisa fila soomaaliya oo wajahaya eedeyn ku aadan inay rabaan muddo kororsi beesha caalamka oo xusulduub ugu jirta inay isku keento madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kuwaas oo ay haatan ka dhexeynin wax wada shaqiina ayaa ku adkaysatay in waqtigooda ay ku dhacaan doorashooyinka doorashooyinka 2022 oo qorshuhu ahaa inay noqdaan qof iyo cod ayaa shaki la gelinaya sababo la xiriira in aan la hirgelinin halbeegyadii lagu aadi lahaa sida amniga shuruucda dastuurka iyo dagaalka al-shabaab maamulada puntland iyo jubbaland ayaa ku eedeeyay madaxtooyada qaranka burburka ku yimid shir looga gogol xaaray wadahadalada doorashooyinka oo ay garwadeen ka tahay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa shirkaasoo dhacay dhammaadkii bishii may iyo horaantii bishan juun waxaana laysku maandhaafay waqtiga iyo madasha lagu kulmayo marka laga reebo koonfur galbeed maamulada kale ayaa hal dhinac isku raacay si kastaba ha ahaatee waxaa rajo wanaagsan laga qabaa inuu miri dhali doono baaq dhawaan ka soo baxay aqalka sare oo ah in madaxda ay kulmaan ka hor 25-ka juun si loo helo hanaan doorasho oo laysla ogol yahay guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada sirta media wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada sirta media waxaad ka helaysaan waa sirta media